afurka ah ee lagu daahfurayo waaxdii dhulbixinta aad baan ugu faraxsannahay. Waana soo dhoweynaynaa, waana horsocod. Qof walbaahiba waxuu ku ilaashado hantidiisa dhuleed oo lahaanshaha dhulka, sugnaanshadiisa, wixii uu sugahayay ee markaa caddaynayay lahaanshaha inuu masalanba birbirisayntiisi helo loo birbiriseeyey ama loo caddeeyey habeenkan, waa runtii aadan ugu faraxsana. Dhulku waxyaabaha lagama maarmaanka weeyo ilaahay unagu magaalada inta dhisana wadooyinkii in loo yeelaa la rabaa, oo wadooyinkii waa loo yeelayaa. Qofka sabraroogga haysta oo sharciyaddii hore dhulka wax ka haysta, sharciyaddaada la kaala baa la leeyahay. Markii la kaala la yiraahdo inta dhulka loo sharciyeeyo sharciga ugu taalo hadda leeyahay, inta kalena cagaf baa dabada laga gelinayaa. Cagaf baa maraysa. Waxaa hata dadkii keeneen maaragtay waxay dhaheen cagafta laftiisa shaqsi baa iskale. Markaasa shaqsiga inta loo tago waxaa la leeyahay ma gurigaaga dumidaysaa hala leeyahay, ma dumin kartay gaarigaaga maraayaha ka jabin hadaa gurigaaga dumis. Kuwa aan dad lahayn dowladdu leedahay keenayna haddii aan laydi. Kuwa dowladda hadda waxa weeye, waxa dowladdu waxbay nidaaminaysaa, waxbay dhisaydaa inay wax dumida maahan, waxbay qurxinaysaa. Magaalada haddii aad ku leedahay 6 mitir oo geesaha dhan kaa go'een, jid haddii lagugu yeelo ee 2 mitir kaa go'da ama 1 mitir kaa go'a, 4 mitir oo ku harta qaali noqonaysa. Afartaasa waxay kuu noqonaysaa qaali, ayay kuu noqonaysaa, waayo jid bay heshay. Dukaan baad ka furanaysaa, waxay kuu noqonaysaa yacni meeshi yacni wadadii haystaa. Waxa weeye jidku waa qaaliyeeyaa, xoolaha waa guriga waa ku qaaliyeynayaa. Meeshii aan lahayn guryana waaba loo samaynayaaho, si fiicana loo dhisaaho. Magaalada caasimadda nayuugeediyaa laga dhisayaa, qaybteedii cusbeedaa laga dhisaa haddii aan laydmo. Laakiin qaybta dhisan ee ubasiibada u eg ee wadooyinkii laga jaray, qof walba wadada intaad ku xadgudubtay gadaal uga siko, intii intaad ku xadgudubtay aysa in kale kaa raacin, habeen madooba la dumi doonaa. Habeen madow in lagu soo baxo waxaa laga yaabaa shaqadii hawsha ay habeen madow fulanto. Waxaa laga yaabaa marka intii loogu talagay intaad ku xadgudubtay in ayadana gabal kaa raacaa laga yaabaa, oo la yiraahdo inta ha la dumiyo laakiin derbiga uu kaa raaca adoo ku hoyanahaya. Marka waa dhibkii aad ummadda u geysatay. Aljazaa'u min jinsi alcamal kama tadiinu tudaan wakama tacmala tujzaa baa leh. Saad camal fashaa lagaa amaal mariyaa, saad ka diin dhigataa lagaaga diin yeelaa, asagaana lagaa jaasaynayaa. Marka waxaan leenahay annakuna yaanaan isdhibin, ummaddana yaanaan dhibin. Ummadda maanta magaaladan caasimadda ah Soomaaliyo dhan ayay waxay u noqonaysaa gobol u noqotay. Martigelin baa laydinka rabaa, soo dhoweyn baa laydinka rabaa. Inaad u noqotaan ummadda imaanaysa aabbe iyo hooyo inaad noqotaan laydinka rabaa.